dadka aan bartay waxay ahaayeen dad waayo aragnimo u leh sida loo xaliyo khilaaf. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii dib u heshiisiin dhaba loogu hirgelin lahaa deegaanada colaadda ay saameysay ee heer shabeelle iyo furitaanka tababar la xiriira nabadaynta ayaa waxaa daah furay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta heer shabeelle Cabdikariin Nuur, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinka kala socday hay-adaha baar goof iyo IOM. Ka qaybgalayaasha kulankan oo ku midaysan shabakadda nabadaynta heer shabeelle ayaa ka kala yimid shabeellaha dhexe iyo hiiraan, waana matalayaal dadka deegaanka ay u arkaan in door muuqda ay ka qaadan karaan in xasilooni waarta lagu soo dabaalo deegaanada colaadda ay ka ogan tahay ee heer shabeelle, sida furitaanka shirkan uu ka sheegay wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta heer shabeelle Cabdikariin Nuur. Kulankan wasaaraddeeda waxay ugu leedahay dadkan la tababaray oo 2 sano iyo in ka badan la soo tababaraye, anigu ismaynan aqoonin. Nabadoonnada inta badan waa ismaqaanaa, laakiin inay ku jiraan barnaamijkan ma garanaynin. Wasaaraddan ahmiid waxay u leedahay qof la soo tababaray inuu nabad ka shaqeeyo iyo qof aan la tababarin inuu nabad ka shaqeeyo way kala duwan tahay. Dadkan marka waxay ii yihiin furihii aan meel kasta ku furi lahaa, igala shaqeyn lahaa nabadda, haddii ahaan lahayd dhinaca bulshada, haddii ahaan lahayd dhinaca siyaasiyiinta, haddii ahaan lahayd culimaoodiinkii, haddii ahaan lahayd dhallinyaradii, haddii ahaan lahayd hooyooyinka, haddii ahaan lahayd gabdhihiina la dhashay, intaba way isugu jiraan. 46 qof waxay dadkii hore la tababari jiray uga duwan yihiin. Waxaa ku jira dhallinyaro rabta inay ka shaqeyso nabadda. Mar haddii dhallinyarada ninka dhimanayna uu yahay qof dhallinyaro ah, ninka dhibta abuurayna uu yahay dhallinyaro, maantana dhallinyaradii ay rabaan inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay waa horumar u soo hooyata Soomaaliya, khaasatan heer shabeelle. 46 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayay ka kooban tahay shabakadda nabadaynta heer shabeelle, waxaana xubnaha qaybta ka ah dalladan ay rajo ka qabaan inay ku guuleysan karaan in nabad waarta lagu soo dabaalo guud ahaan deegaanada colaadda ay ka aloosan tahay ee heer shabeelle, maadaama loo tababaray arrimaha la xiriira ka qayb qaadashada nabadaynta deegaanada colaadda ay ka jirto. 46 qofood dad ka mid ah ka qayb qaadan doono xalinta khilaafaadka. Midda kale, inta wasiirka waxaa xasuusinaa haddii odayaal nabadeen ka shaqeyn jireen, maanta dumar iyo dhallinyarada dhammaantood way u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan nabadeenta. Waxaa diyaar u nahay heer shabeelle haddaan ahay dhallinyarada oo aniga oo aan ka matalayo inta kale igula jirto meeshaan dhallinyarka inaan ka qayb qaadano xalinta khilaafaadka. Markay wax dhacaan, 3 meelood unbaa laga eegaa. 1, war waxaane maxaa marka hore dhaliyey, maxaa dhaliyey, yaa wado, ma shaqsi baa mase waa shaqsiyaad, ujeedadee baa laga leeyahay. 3, markii la helo waa hawshaas waa la gudogeli karaa, waana dawo, waa in dawo loo helaa. Arrinkaa meeshaa ka taagan oo cadalo soo noqnoqday, waxaan qabaa inaan looma dadaal yaraysan, laakiin inaan la asiibinba ama laga warwareegay oo la munaafiqiyeyba suurtagale, oo si dhaba loo gudogel. Waxa weeye aniga adiga haddaan isqabsanno, waxa la ysku hayaa way miiskaa la soo saaraa, lagana ilaaliyaa carab xanaf leh laga ilaaliyaa. Dadkan la soo tababaray waa heer shabeelle ama waa dad Soomaaliyeed. Asna waa nagula jiraa maanta tababarkii naftiisa oo wasiirka asaa laga rabaa inuu nabadeyntaas horkaco, dib u heshiisiinta horkaco, hay-adahan ay ka kaalmeeyaan ama ama haata ama beergofa ahaato. Salaan kadib, horta anaka aad aan ugu faraxsanahay hadaa dhallinyaro nahay, maadaama uu wasiirkii dib u heshiisiintaasina dhallinyaro u yahay, waxaan rajaynayaa inaan la dareemayo, macnaha waxaan anaka aan dareemayno. Sidoo kale waxaan rabaa wasiirka inaan u sheegno, maadaama oo wasaaraddiisa ay cusub tahay, heer shabeelle ku cusub tahay, wasiir markiina la tababaray oo halkan aan ka baxnay magaalada Muqdisho tababarka ugu horreeyay aan qaadanay reer hiiraan dhallinyaradoodii iyo dhallinyarada reer shabeellaha dhexe, waxaan go'aan gaarnay waxyaaba in la baray inaan dadkiina dib ugu noqono. Dadaalada nabadaynta ah ayaa laga bilaabi doonaa deegaanada hoos yimaada degmada Cadale oo dagaal u dhexeeya maleeshiyaad qaab qabiil u abaabulan uu ku dhex maray iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo dagaal galaaftay nolosha 10 qof uu ku dhex maray dad ood wadaag ah oo halkaa wada dega. Waxaan u diyaar garoobaysan haddii la yiraahdo markii ay soo gabagabowdo oo dib u heshiisiinta la aadayo inaan dad adinkii idinka mid aan wadan doono oo ma aragtay nagala qayb qaadan doonaan barnaamijkaas haddii la yiraahdo. Waana ku mahadsantihiin intaas hordhac waaye. Maynan bilaabin dib u heshiisiin, laakiin waxaan u soconno oo xogtaas aan u raadinaynay waxay ahayd inaan bilaabno dib u heshiisiin. Marka dib u heshiisiinta marka aan bilaabaynana
dadkii oo furaha u ahaa waa adinka waan ku mahadsantiin. Colaadaha iyo xaaladaha qallafsan ee heer Shabeelle oo daba dheeraaday ayaa waxay sababeen in hoos u dhac uu ku yimaado wax soo saarka beeralayda heer Shabeelle iyo in dadka xoolo dhaqatada ah ee ku noolaa deegaanadaas ay ka barakacaan halkii ay deegaansan jireen.